magaalada Gebri ee caasimadda gobolka Xiligan waxaa ka socda abaabul xoogan oo loogu jiro koortaga cudurka coronavirus. Xanaanada New Gebri ee magaaladaasi ayaa iyaduna ku hawlan abaabul iyo wacyigelin ay bulshada kula wadaagayso faahfaahinta cudurka coronavirus, waxyaabaha laga qaadi karo, iyo sida loo hortagi karo. Wasaaradda caafimaadku waxay samaysay shan qodob bay soo saartay sidii loo hortagi lahaa. Ku nimidna inaad caruurihii guryihii markaad kula noqotaan, inaad farxalka aad samaysaan, qofku haddii uu ku facyo isku arko inuu maxaa la yidhaahdaa waxaan maanta sariimadaha magaalada Gebri ee caasimadda gobolka ka bilowday barnaamijka aynu mideyno cilmiga, aqliga iyo aqoonta cudud mideysanna aynu kaga hortagno cudurka coronavirus. Tallaabadani wacyigelinta ay qaadeen xanaanada New Gebri ayaa ah tallaabo ay ku doonayaan inay bulshadu fahmaan ka hortaga cudurka coronavirus, iyadoo xanaanadu fulinaysa dariiq iyo jidka jeexday wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliland. Waana xanaanadii ugu horreysay ee siiskeeda u bilowda wacyigelin abaabul iyo tallaabooyin lagaga hortagayo cudurka coronavirus. Waxaana shaqaalaha xanaanada New Gebri inta ay ku sugnaayeen sariimadaha caafimaadka Stadium 11 ka meeyay New Gebri ay qof qof iyo shakhsi u dul istaagayeen si ay ula wadaagaan fariimaha caafimaad ee laga hortagi karo cudurka coronavirus. Bulshadani ay wacyigelin siinayeen ayaa jecleysanaya weedhaha ka soo baxaya dhakhaatiirta xanaanada New Gebri, isla markaasina ahaa kuwo la dhacsan aqoonta iyo habka ay u soo gudbinayaan sharaxaadaha la xiriira ka hortagga cudurka coronavirus. Xanaanada New Gebri ee magaalada Gebri ayaa ku guuleysatay in aqoonta ay barteen ay la wadaagaan bulshadooda. Ugurana waxa halkaasi ka hadashay Dr. Farax Maxamed Faarax, madaxa MCH-ka xanaanada New Gebri oo faafaysay wacyigelintani. Anigoo madaxa maamulka xanaanada ah Farax Maxamed Faarax iyo shaqaalahaygaba waxaan wacyigelin ka bilownay sariimadaha magaalada Gebri, taas oo aan wacyigelin ka sameynaynay xanuunkan adduunka kusoo batay ee coronavirus COVID-19, kaas oo saameyn badan ku yeeshay adduunka. Iminkana wadamadii jaarka ah soo galay, dibna waxaan isu xilqaanay aniga iyo shaqaalahayguba inaan wacyigelin ka sameyno xanuunka, calaamadihiisa, sidii looga hortagi lahaa. Marka annaga oo ka bilownay sariimadaha, waxaan isleenay waa meesha kaliya hooyooyinka bulshada iskugu imanayaan, soo aanu mid u dul istaagnay oon wacyigelin sameynay hooyo kastaba shaqaalaha inta aanu maan imika meesha ku taaganahay. Kadibna hooyo kastaba aan dul istaagnay aan uga sheekaynay xanuunkan wuxuu yahay, sidii uu ku gudbayo, iyo inaanu wacyigelin ka sameynay shantii qodob ee wasaaradda caafimaadku soo saartay. Shanta qodob oo ahaa in farxalka uu sameeyo, uu ku facayo ama hindisayo in uu isticmaalo maxaa la yiraahdaa xusulkiisa, ama isticmaalo masar gacmeed haduu haysto, ama tishiyo isticmaalo, iyo kalluunka, digaaga, beedka in aad la iska karkariyo. In qofku markuu isku arko calaamadaha uu si degdega goob caafimaad u tago, uuna tegin bulshada dhexdeeda. Marka wacyigelintaas aanu ka wadnay, hooyooyinku runtii way ku farxeen, qof qofna uu dul istaagnay. Imikana tani waxa weeye sariimadii labaad ee aanu wacyigelinta ka bilowno oo aan hadda dhammaynay, sidaad ku arkaysaan. Soo kar waxa halkaasi ka hadlay bulshada magaalada Gebri ee caasimadda gobolka ee la siinayay wacyigelintani kana faa'iidaystay, waxaana yidhaahdeen waanu ka faa'iidaysanay, cilmi badan bay noo kordhiyeen, iyagana way ku maatay wacyigelintan ay maanta noo keeneen. Waxaa jirta hooyooyin badan oona fahmaynin yacni xanuunkan halka wuxuu ka dhalanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka dhakhaatiirta ina soo booqatay maanta sariimada ee inaga wacyigelinaysa xanuunka coronavirus. Dadiyaasha caafimaadka ee ka socda New Gebri oo dadkooda iyo bulshadooda ku baraarujinaya inay iska ilaaliyaan, kana digtoonaadaan, ku dadaalaan farxalka iyo waxyaalaha la midka inaya caruurtayda iyo xanaanadayda Soomaaliland dhalinyartayda fayadhowrka noogu timid ee markii koowaad ee u horreysay na wacyigelinaysa. Iyanagoo si waanu ku faraxnay markaanu aragnay gaarigii caafimaadka, markaanu aragnay baa waanu faraxnay, waayo maxaa lagu farxi waayey dhalinyar caafimaad baratay oo wax wada way la xajiyay telefishinka qaranka Gebri.